shir muddo laba maalmood ah magaalada Muqdisho uga socday si hayaha xilka wasiirka maaliyadda wasiirada maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir oo looga hadlayay dib u habaynta maaliyadda ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay caasimadda dalka ee Muqdisho si hayaha wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka hadlayay waxyaabaha ka soo baxay ayaa sheegay in shirka looga hadlay sidii loo maareen lahaa deeqaha ka soo gaara caalamka waxana uu sheegay in si wanaagsan ay uga heshiyeen maanta oo ay tahay 12kii bishii 8aad sanadkan 2022 waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo gabagabeyno shirkii wasiirada maaliyadda federal government-ka iyo dawladda xubnaha ka ah federal government-ka iyo Banaadir waxaan aad ugu faraxsanahay markaas shirkan oo bilaa ah oo bil walba aan qabano inuu si fiican noogu qabsamay maanta halkan Muqdisho waxyaalo fara badan oo masiiriga waddankana oo maaliyadda masiiriga waddankana baan ka wada hadalay wixii kabka ahaa ee nooga yimid adduunka habkii loo maarayn lahaa loo qaybsan lahaa si fiican baan ugu heshiinay geedi socodka dhaqaalaha arrimaha muhiimka ah iyagana aad baan uga wada hadalay shir dambe ee bisha soo socota inaan qabsano September 13-keeda ayaan kusoo gabagabeynay aad waxaan ugu faraxsanahay runtii iyadoo waddankeena federaalku ku cusub yahay haddana unahay wasaaradaha maaliyadda inaanu bil walba joogtaynay inaan isku nimaadno ugu dambeyntan aanu wax meel isla dhigno aan ku wada qanacsannahay inaanu meel isaga dhigno saaxiibaday wasiirada iyo wasiirka maaliyadda muxuu ahaa inaan guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda qaabilsan ee Banaadir aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waxa kale oon u mahadcelinayaa dhalinyarta rag iyo dumar bale halkan joogta ee farsamayaqaanka ee kasoo shaqeeyay arrintan ee nooga sii horreeya ee sii lafaguray arrinta sii diyaariya iyo presentationskii quruxda badnaa halkan kasoo jeediyeen xil weyn baa iyagana saaran oo inay mar walba sii diyaariyaana intaasan kusoo gabagabeynayaa ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaynaa Cumar Yuusuf Maxamed Raadiyaha iyo Telefishinka City magaalada Muqdisho.